خبر الله حل سارين يوحكو جدًا بدقب كطلال ككورونها وكسعودي هي أدعى في مات كدون كأيامان تيالنا يشير يوجا كل يهين إن يدبو يجسكو سمايان طلال ككهرتة كعذر ككورونا أقص أسترس كدب طلال دوره كتر سن يورو أي توجين أديكسي كطلال كان وحد ترى إلى صدّن كيس وجودها يورو لقصة شجعي كواصو تدك طلال كقاطي وكدعي حنترو قديكو dowladaha britain iyo who waxa ay sheegeen in aanu jirin cadeymo ku saabsan in talaalka lala xiriiriyay xinjirowga dhiigu waaxda dawooyinka u qabilsan europe ayaa maanta shir ku yeelanaya walaaca laga muujiyay talaalka cudurka covid-19 waxaana lagu wadaa in ay ka soo saaraan go'aan ku saabsan isticmaalka talaalka oxford astrazeneca ku dhawaad 17 milyan oo ku nool europe iyo uk ayaa qaatay talaalka ka hortaga cudurka safmarka ah ee COVID-19 xilli la soo sheegay kiisas ku saabsan in dad qaatay talaalka lagu arkay xinjirowga dhiigu dhawaan ayay ahayd markii hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku baaqday talaalku in aanay joojinin isticmaalka talaalka ka hortaga cudurka COVID-19 ee AstraZeneca sababo xinjirowga dhiiga ahi wardi xasan dahir bulsho TV moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile, telegado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333